munaasibada oo ka qabsatay hotel Diamond ee magaalada Berbera oo lagu furay workshop kiisa xamiinta shidaalka ee ka bilaabmay gobolka Saaxil ayaa waxa ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda horumarinta macdanta iyo tamarta gudoomiyaha gobolka Saaxil maayilka magaalada Berbera xilibana kamid golaha wakiilada sanadiyiin xuqaal wax garad dhalinyaro haween waxaana mashruucan saamiinta shidaalka faahfaahin ka bixiyay wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta Jaamac Maxamuud Ciqaal mayr oo in korineyno reer Berbera waa ilmo yar oo korineyno doorayno inuu wax noo dhalo oo shaqeeyo ama qaado turunturada waa inaynu uga naxnaa oo uga tubnaa waxaanu anagu roob la qaadaynaa shaqadaas ka socota waxoogaaga yar yar iyo shaqaalaha waa shaqaabuur mashruuc oo waa marficii ugu horeeyay oo noqonaya shaqaabuurka yar ee ka shaqeynaya kuuliga ninka darawalka ah gaariga ka xaynaya gaariga la kareysanayo qandaraaska yar lagu bahaleeyo inaanu cadaalad ku maamulo taasaanu idin la qaadayna iyaguna sheegay in dhankooda soo dhaweynayaan mashruucani maayirka magaalada Berbera Cabdi Shakuur Ciidin gudoomiyaha gobolka Saaxil Jaamac Yuusuf taliyaha qaybta gobolka Saaxil Gaashaanle dhexe Aadan Cabdi Cawaale waxaan leeyahay dadka reer Berbera iyo reerka gobolka Saaxil oo dhan dadweynaha gobolka Saaxil oo dhan ha soo dhaweeyaan gacmo furan iyo qalbi furan ha ku soo dhaweeyaan ha u diyaar garoobaan nimcada insha Allah ta'ala dusheeda fadhino ilaahay inuu nagu simo oo ay noqono kuwa intifaacsada ee uu khayr u noqdo ilaahay waxaan ka baryayaa maanta shidaalka la bilaabayo baaritaankiisa kii ilaahay noo soo saaray ee hirgalay inuu ilaahay nooga dhigo waxaan u baahanahay oo qaash looga baahan yahay oo qoonyaha gobolka Saaxil looga baahan yahay oo salaadiinta gobolka Saaxil looga baahan yahay inaan dhinac uga soo wada jeesano mashruuc kasta oo inoo yimaada aan qodxaha ka gurno oo mashruucaasi si uu hirgeli lahaa aan u qaadano sidaan uga wada shaqeyn lahayn dhammaanteedba waxaan leeyahay hawshii aynu isloogeyn sidii aan ula shaqeyn jirteen hawl baa inagu soo korodhay hawshaa shidaalka ayaa inagu soo korodhay sidii aanu wada shaqeyn jirray waa laban laabaysaan dalka ilaalintiisu haddaynaa wada ilaalin oo sidaa u shaqeyn jirteen aynaan u wada shaqeynin farquri baa lay fool ma dhaqdo xildhibaan Siciid Cilmi Rooble oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada ee Soomaaliland Roode Axmed Yaasiin oo iyaguna intii munaasabadaasi socotay hadal ka soo jeediyay waxay u soo jeediyeen bulshada gobolka Saaxil in ay ka faa'iideystaan muddada uu mashruucani socdo sharaf weyn bay noo tahay maanta in magaaladii Berbera ama gobolka Saaxil inagoo isu dhan dhammaanteen aynu halkan maanta ku daahfurayno inay maxay ahayd khayraad inoo furmaayo ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu ilaahay noo dhabeeyo ilaahayna waxaan ka baryayaa Berberi marka horeba hooyay u ahayd Soomaaliland inaanu shidaalkan hooyo ugu noqonaan ilaahay ka baryayaa shidaalku dalkeena uu ku jiraa macdanta uu ku jirtaa waxa ugu badan ee Saaxil ku jiraana waa macdan hadiis ilaahay ceelkaa inoogu darana halkeeda badda waxaan u sheegaynaa bulshada iyo odayaasheeda iyo saraakiisheeda inaanu ka nahay mashruuca wacyigelintiisa iyo dejintiisa qaybta koowaad 77% anagu aan leh haddii kale gambada iyo koofiyada gambada war badanoo dee waxaanu dhinari hawsh way badanaysa haddii aan meel baanu ka maqnaano suurta geli mayso mashruuca hooyaha loo yeelo anaguna si fiican baan ku soo dhaweynaynaa mana hawl badnin haddaan dumarka nahay waxaa la kala goynayana ma ogin laakiin ixtiraam baan uga baahannahay wixii gobolka laga qabanayo wixii haweenka ugu jirana inaan ogaano diyaar baan u nahay telefishanka caalamiga Star TV magaalada Berbera.